Ilmaha lagu beero minka ama ilmagaleenka bannaankiisa maalmo kadibna dib loogu soo celiyo ukuntii oo bacriman ama diyaarsan si uu u qaado hooyada waa xaalad inta badan bulshadeenu ku baraarugsaneyn faham fiicanna ka haysan sida saxda ah ee arrinkan u dhacdo iyo tallaabooyinka la qaado marka la sameynayo arrinka. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa xaaladdan waxa ay tahay marka ay qasab ka tahay in la sameeyo, sababaha keeni kara in la sameeyo, waxyaalaha ka dhalan kara samaynteeda iyo tallaabooyinka la qaadayo bilow ilaa dhammaad si maqal iyo muuqaal ah ayaan kuula wadaagi doonaa insha allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin ku aadan saameynta arrinka aan ka faa'iidaysi wacan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Kala soco barnaamijka caafimaad oo taxanaha talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda waxaa barnaamijka idin soo gudbin doona Dr. Timujira. Beerista ilmaha lagu beero minka ama ilmagaleenka bannaankiisa waa xaalad timaado markii gabadha ay uur qaadi wayso si caadi ah. Waxaa jiro xaalado badan oo sabab u noqon kara in hooyada uur qaadi wayso, keeni karana ama hooyada ku qasbi kara inay adeegsato habkan beerista ilmaha. Marka intaanu gudagalin qaabka loo beero, waxaan marka hore sharxeynaa qodobada la fiirinayo ama shuruudaha ama sababaha keeni kara in gabadha ay ku qasbanaato arrinkan beerista. Marka haddii ay xaas tahay oo lagu qabo ninkaadana aad wada joogtaan, caadadana ay ku saxan tahay oo ka qalqalsaneen, marka lagu baarana tirada iyo tayada ugxantaada ee caadi tahay oo sidii laga rabay ay tahay, laguna sheego inaadan wax cillad ah qabin oo fiican tahay, booyinkaadana xirneyn oo nadiif yihiin, burona aysan kugu oolin sida burbiyoodi wax la mid ah oo lagaa waayay macnaha marka lagu baaray kadib, ninkaadana sidoo kale la baaray tirada iyo tayada shahwadiisa iyo guud ahaan habdhiska tarankiisa macnaha la baaray asagana aan lagu sheegin wax cudur ah oo caafimaad qabo. Intaas oo shuruud haddii aad soo buuxisaan markaas uma baahnid beerista ilmaha. Marka haddii oo shuruudahaas dhan ay kuu dhan yihiin okay ay kuyihiin ay kuu sahayn uma baahnid beerista ilmaha gaar ahaan qaybta la xiriirta caafimaadka. Waxaynu yacni u badan tahay inaa uur qaado hadduu alle yacni raalli ka noqdo insha allahu, maadaama shuruudaha ama qodobada aad soo sheegnay ku saxan yihiin, balse haddii tubooyinkaada yacni ay dhibaato ka jirto ama tubooyinkaada oo fallopian tubes waxaan la lahaa ay xiran yihiin lambar kow, markaas waxa waaye yacni dhakhtarkan baaritaan uu kugu sameeyo yacni markaas waxa waaye beerista in ilmaha lagugu beero yacni waa shuruud ka mid ah ama waa qodob ka mid ah qodobada keeni kara. Tusaale saa ognahay ugxanta markii yacni ugxansidayaasha laga soo daayo ovarisk waxay kusoo dhacdaa meel la dhaha fimbiri farafara oo kale meeshaan xariiq aan saarayo, kadib tubada ayaa soo raacda ambula region meel la dhaha ayaa timaada halkan xariiq aan saaraya ah, halkan ayaa bacriminta yacni ka dhacdaa oo shahwada halkan ayaa iidan tuban bacriminta halkan ayaa ka dhacdaa. Marka tubada yacni hadday cillad ay ka jirto oo wax siili la dhahaa jiro oo yacni dufduf oo kaleeta ah oo yacni ugxantii kasoo riixayo meesha ay kusoo dhacda keenayana meesha lagu bacrimin lahaa. Marka tubooyinka de infection iyo wax lamid ah yani scar tissue wax lamid ah uu ku sameyso ama cillad ay ku timid damage uu gaaray yani ama tubooyinka ayba xiran yihiin ba gebi ahaanba labada tubo, hal tubo caadi oo qofka de u shaqeyn lakin labada tubo haddii gebi ahaanba ay xiran yihiin waa xaalad yani qasbi karta ama keeni karta in hooyada yani IVF loo sameeyo ama beeris loo sameeyo. Sida beeris loo sameeyo gadaal ayaa ka arki doona. Labo waxyaabaha sababi kara ama yacni ku qasbi kara hooyada beeris in loo sameeyo waxaa kamid ah haddii evolutionka cillad ku jirto. Evolution waxaa la release ovum from the ovary ayaa la ulo jeeda ugxantii in laga soo dayo ugxansidayaasha oo halkan lagu soo dayo sida horta inaba ka muuqata yacni cillad ka jirta ama tayadii ugxanta ama tiradii wax lamid ah cillad ka jirto yacni ayadana waxay noqon kartaa qodob kamid ah qodobada loo cugsanayo ama yacni sababi kara ama qofka keeni karo inuu dhakhtar ka dhaha yacni ilmaha waa lagugu beerayaa. Saddex waxyaabaha yacni sababtu noqon kara waxaa kamid endometriosis wax loo yaqaana oo endometrial tissue inuu ku beermo minka banaankiisa. Cashirkan waa sharxay linkigan korkiini ka muuqdo ku dhufta yacni haddii yacni YouTube iga daawanaysto waayo haddii Facebook iga daawanaysan endometriosis wax loo yaqaana qaybta commentiga ka fiiri waa arkaysaa insha allahu halkaas ka daawo. Ayadana waa mid kamid waxyaabaha keeni kara in yacni hooyada loo sheego in ilma lagu beerayo ama minka banaankiisa in ilmaha loogu beerayo. Qodobka afraad ee keeni kara waxaa waaye fibroids wax loo yaqaano burooyinka hortiina ka muuqda ayadana hadday jiraan waxay noqon kartaa indication ama wax
سبب نقول كر إلمها يعني باريس لسماعي إن شن هدي الشهوة دي تغير إترادة إنك حاجة يسمعينها علت كجرتو وقبل حتى في عندها تاد إنك حاجة يسألت كجرتو يعني حاس كيس يعني وقعت صدو إن أي في أي في كلاس ما يمدام أسيج علت إنك يسألت كجرتو أيضا وعلى سماعين كرا إن لح مرك قارو حد عدا هو يدي وفي عن وحب قبين حاجة جن وفي عن يعني مرك لبارة دمانتو دي في عن إنسان سن أور قاعدين وشروطنا محي هاد يعني السنة دي سل جوان سفر بدن حاجة جم قالوا قال ما بدن ويس ما ين هدنا وح أورا ما يسن قاعدين مدو السنة ده مرك عيد أنا يعني شروطها ويس وقال كرتاه إن بس ودي إسك سكتي إلهي أفضل كره هدنا يعني وحياه يعني إنديكيشن إسك كميت هاي أو إنفرتيلتي أو أن لو أوجين منها مش هي كتمد أما واحد صوبي أيضا إنتاس يعني وحن أيضا وحن أخكرت على قطب كلا يعني أصاب نقول كرا أي في إف كلاس أنا فهمتين أي رجاني يا سببها كأني كرا إن بيرست المها منك بن